tababarkan oo iska kaashanaya wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda somaliland iyo sidoo kale hay-adaha kale asal iyo sidoo kale forum sif ayaa ujeedadiisu ahayd barashada xuquuqda iyo sidoo kale ku dhaqanka dastuurka waxaana uga horreyntii munaasabadda hadalka jeediyey yaxye maxamuud axmed oo ah madaxa mashaariicda ee hay-adda asal waxaana hadalladiisii ka mid ahaa maanta waa inoo muhiim weliba waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa xubno safar dheer inoo soo galay inaynala eegaan shaqada ee wadno xasan iyo sahra oo sweden ka yimi oo ah donorka weyn ee forum sif oo ah cidda maalgelinaysay aan mashruucan ay asal waday sidoo kale agaasimaha oo howlo adag ah haystaan haddana waqtigiisii noo soo gooyey waan uga mahadnaqaynaa iyo wasaaradda sidaan agaasimaha cabdirasaaq sidoo kale ardaydan jaamacadaha waxaan ugu mahadnaqaynaa inay maalinta ay wax badanna ka yaqaaniin aan maantana isla sii qaadanayno inaynu ka shaqayno constitutionkeena inay sii baranno inaynu sii baranno xidhiidho cusub inay noqonno ujeedooyinka aynu ka leenahay tababarka waxa weeyaan inuu qof kasta oo muwaadini uu dastuurka barto qof kastoo bartaana uu ambassador ka uga wakiila inuu gaarsiiyo qof kale qoyskiisa saaxiibadii iyo dadkii kaleba constitutionku macnihiisu waxa weeyaan inaynu baranno inagu wixii xaqna loogu leeyahay iyo inagu wixii aan xaq u leenahayba muhiimadooyinka aan doonayna inay saarno idinkuna aa marka halka ka tegaysaan aa madaxa ku haysaan waxaa ka mid ah constitutionku wuxuu qayb ka yahay maamul wanaagga constitutionku wuxuu hormuud u yahay dimuqraadiyadda constitutionku wuxuu u yahay isbeddel wuxuu ka yahay wuxuu hormuud u yahay isbeddelka aynu doonayno inuu dalkeenu sameeyo cilmi ahaan iyo aqoon ahaanba sidaa daraaddeed waa aragtaa runtii waqtigu waa qaali maanta ma helayno baritoole waqtigeen maanta haysano inaynu ka faa'iidaysano waqtigeennaas sidoo kale intii ay munaasibaddaasi socotay waxaa halkaasi ka hadlay xubno kale oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii kulanka waxaan nahay tiim ka socda swedish organization la yidhaahdo forum sif oo ah back donorka ay leedahay asal iyo ururka kaleeto ay la shaqayso sweden ka dhisan ee la yidhaahdo save somaliland children organization marka aada baad u mahadsan tihiin maanan ku tashanaynin inaa hadda waxaan islahaa dadka waxaad ku qaybgelaysiin oo wax kororsanaya aqoonta maanta taasaa noo muhiim inaan idinkala soo qaybgalno muddo baan soo wada xiriiri jirnay qadar iyo yaxye iyo maxaa la yidhahdaa tiimka halkan ah marka faraxna waan isbaranay maasha allah marka waxay noo tahay sharaf weyn inaan idinkala soo qaybgalno maanta gabagabadii waxaa kulanka soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda somaliland murwo deeqa cabdi yuusuf waxaana ay bogaadisay cid kasta oo kulanka soo abaabushay sharaf bay ka wasaarad ahaan noo tahay maanta inaan halkan idinku furo muxuu ahaa tababarkan laydinku tababarayo ama aqoonisweydaarsigan loogu talagalay in lagaga hadlo xuquuqaha iyo arrimaha dastuurka maadaama wasaaradda mandatekeeda tahay marka hore inay barashada dastuurka iyo wadanidu qayb ka tahay waxyaabaha wasaaradda loo igmaday waajib bay nagu tahay meel kasta oo lagu hadalhayo xuquuqaha ama dastuurka ama wixii ka farcamaba inaanu goobjoog ka ahaano oo aan ka soo qaybgalno oo ku bogaadinaya maamulka asal markii ugu horreysay ee aanu u furnana ma aha marar hore oo kale aanu kala soo qaybgalay marar badanna waan kala soo qaybgeli doonaa cid kastoo asal ka caawin karta howlaha ay u hayaan ee qaranka iyagana si gaara ay ugu hayaan ee adeega bulshada u badan yahay ee iyaga oo hay-ad muxuu ahaa wadaniya ay isku xilqaameen in dadyowga jilicsan ay wax gaarsiiyaan dhallinyada daayar ay tababaraan oo ay ku tababaraan xuquuqdooda iyo dastuurka aad baanu ka wasaarad ahaan ugaga mahad celinaynaa waanaanu ku garab taaganahay cid kastoo ka taageeri kartana waxaanu halkan uga jeedinaynaa in laga taageero inamada iyo hablaha halkan sharafta badan la jooga waxaan kula dardaarmayaa tababarku waa hal maalin imika waxaan halkan imika ku arkayo laakiin waxa weeyaan sidaynu waqtiga uga faa'iideyno sidaynu uga qayb galno sidaynu su-aalaha isku weydaarsano sidaynu waxa weeyaan khabiirka khadar oo ku kalsoonahay oo halkan idinka dhigaya aad uga faa'iidaystaa waqtigiisa ayaa aqoontu idinku soo baxaysaa waxaanu jecel lahay aqoonisweydaarsigaas in wixii aan higsanaynaa inooga soo baxo dhallinyartana waajib bay ku tahay inay dastuurka qaranka jamhuuriyadda somaliland oo sharciga dalka ugu sarreeyaa bartaan xuquuqda waddanku ku leeyahay bartaan xaqa ayagu leeyihiin bartaan qofkuna markuu sharciga barto isna uu isdifaaci karaa waddankiisana uu ilaalin karaa nabadgelyadana inaynu dhammaanteed ilaalinteedna ka qayb qaadano xariir koosaar wararka telefishinka star hargeysa
هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.